cuhur qarka goolanhayd iyo sida qoriga oo kale arrin lama quruumood qalabka isu haystaan guddi qaylo loo diray haddii ay si qaab daran ayagoo gartii qalinka u siixaan qallaasi mooye nabad laguma qaato. Madal ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, caaqilada, nabadoonnada, ugaasyada, dhallinyarada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayay kaga hor yimaadeen in isdabamarin lagu sameeyo matalaadda kursiga sumadiisu ay tahay hob 35 oo ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan dadkii kulanka ka hadlay ayaa ka digay in lagu kadsoomo kursiga tirsigiisu uu yahay hob 35 oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada maamulka Galmudugga. Waxay xuseen in ay dareensan yihiin in ay jirto isdabamarin la doonayo in lagu sameeyo kursigaasi, isla markaasina arrintaasi ay tahay mid aysan aqbali doonin. Nabadoon Diirshe Cumar oo ugu horreyntii kulanka ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada kulanka. Waxaan leenahay dudubli cid walba oo na maqlaysaahu ha ogaato ha maqasho kursiga hob 35 waa 6 guuradii waa 6 guuradii sede cid walba ay dudublaahi ogaabo waa 6 guuradii side cid walba oo dudublaa ha ogaato cidda oo quseeyo oo ka dhaxeeyo tartan ay leeyihiin, tanasulaad ay leeyihiin, wada hadal ay leeyihiin, lama soo faragelin karo. Waa walaalaheen, waan ugu wada hadashin karaan, wax ka quseeya oo faragelinhu ma jiraan. Haddii Ilaahay idmo, waan isugu imaanaynaa meesha uu yaallo oo matalaadiisu taallo. Dudubla intaasaan leeyahay, maamulka Galmudug oo u horreeyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye, waxaan leeyahay madaxweyne yaan mar labaad iyo mar saddexaad lagu qaldin. Dhinaca kale odayaashii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la duudsiiyo xaqda ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, loona baahan yahay in arrintaasi laga waantoobo. Waxaan caddaynaynaa kursigaas halkaas yaal, guddiga doorashooyinkan u sheegaynaa inay si wanaagsan arrintaa u eegaan. Madaxweynaha Galmudugna waxaan leeyahay ku kadsoomin, yaa lagugu qatalin kursiga oo wardeen ciduna ma qaada karto, nin dudublaha isu sharixi karaana ma jiro. Haddii cid kalena awalaysan shaqo ku lahayn kursigaas qabiilkan ku matalaynaa raalli ka ah, oo wardeen baa wuxuu ogol yahay inuu rag iyo dumarba ku tartamo. Haddaa musharixiintiisi fadhiyaan kuwa hore ku tartamay oo ku kala adkaaday ilaa meesha la yiraahdo Carte Imbagaati, meesha la yiraahdo iskoola Buluusiya Cadaado, intaasaa shaqadiisu socotay oon kursiga annagu aan ku calaamaysnayn. Soomaaliya ceyriin bay wax ku qaybsatay, labadii ceyriin ku qaybsataana bisayl isuguma timaadaa la yidhi. Waxaan rabaa annagoon cidna hadda u cagajuglaynayn, cidna tahdiid aan ku samaynayn, in laga fikiro mustaqbalka Galmudug, in laga fikiro siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo degenaashada Galmudug, inaan laga shaqayn wax dhibaata madaxweynaha inaan cuduro u soo dhuuman. Kursiga cid walba oo wardeenaa xaq u leh rag iyo dumar, ciddii rabtaa u tartami karta. Wax kale oo madaxweyne aad Galmudug u haysa lama arko. Wallaahi hantida Galmudug oo dhan taalla maanta aan maamulkaaga ku tabayno kuma filna qoyskoosu adigu aad ka dhalatay. Laakiin inta Galmudug ku abtirsata waxaad kala gaarsiin kartaa waa cadaalad. Waxaan kugu adkaynaynaa, kugulana ballamaynaa inay cadaaladdu noqoto mudnaantaada koobaad. Hoob 35 cidda iskale calaal ma aha. Ninkii saaxdaas ciddii bay dhalay. Haddii awradeen ka hurdo 35 iska qaata nin walbow. Nin alla ninka rabo iska qaado haddaan ka hurdo. Ninka daaha dabadiisa jooga oo kursiga wax ku leh, waxaan ku soo dhaweynaynaa inuu yimaado, inuu usoo bannaan baxo, ugu yaad meeshuu yaallo. Laakiin nin kaloo ka ogolaana ma leh. Anigoo ah Muuse Geedi Farayare, Nabadoonka Habar Orodeen, anaa oday u ah 35, anaa guddoomiye ka ah, anaa saxiixaya, anaa odaygeediiya, cid Habar Orodeen ahayn oo aan u saxiixayaana ma jirto, mana u ogolin. Waxaan u sheegayaa ciddii danu ka hayso ee Habar Orodeena rag iyo dumar gabadhaa 35 wuu geeya. Oday, dhallinyaro,
ويل قبر أيهيو عدك الصعب مقع حبر أوردين شيغتا أيها قبر ناس جيسة ويوفس عانتهي ويقور سكرتا ويوترتمي كرتا برحد يقرون كهي مادين حبر أوردين دحل يدهك قاتين حبر أوردين رالي هسكاقا هاتو حبر أوردين طلمو إيه إهلليو وحي رتي اسكسي كرتا ترتن وحي رتي كوكا لقادة كرتا المادين ريالو ninkii habar orodeen ee doonaya kursi gabadhaas inuu doono doonaya 35 ka 35 ta waa u fasaxan tahay kororka qeyladaanta ka soo yeereysa beelaha qaar ee matalada ku leh golaha shacabka ayaa keenay karta sida dadka qaar ay qabaan dib u dhac ku yimaada doorashada loo madalsan yahay in xilligan la siiyo baqado xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho